kulan waan daawadayaal halkan waa Soomaaliland Media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn wararkeena nin kugu xaynana waxa ka mid noqonaya saraakiil iyo ciidamo horle oo ka goostay maamulka Soomaaliland kuna biiray in xubnaha garaadada dhulbahanta ciidamada ay hoggaaminayaan hadaba xisada culus oo markale ka taagan dowladka magaalada Laascaanood iyo Puntland oo loogaaday in ciidamada ugu badnaa ay ku taageerayso dagaalada halkaas ka socda xog ku saabsanayaan halkan in kula wadaagi doona qodobada kale ee wararkeena aan kugu xaynana waxa ka mid noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddi cusub oo ka kooban 9 xubnood hadaba ujeedada guddigan loo magacaabay iyo shaqooyinka adag ee qaban doonaan xog ku saabsan ayaan halkan in kula wadaagi doona qodobada kale ee wararka Soomaali Life Media aan kugu xaynana waxa ka mid noqonaya maxay yihiin ciidanka cusub ee dawladda Soomaaliya lagu tababaray wadanka Talyaaniga ee la soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho cutubyo ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya oo markaasii la ogaaday wadankaasi in tababar kala duwan ay ku qaadanayaan muddo dheer ayaan halkan in kula wadaagi doonaa xogaha kale ee wararkan aan kugu xaynana waxa ka mid noqonaya dawladda Faransiiska oo ku dhawaaqday qorshe cusub oo ka dhara Saudi Arabia hadaba in heshiis dhaqaale oo ay wada galeen laba mas'uul oo ka tirsan wadabadaasi iyo markaasi xogaha rasmiga ah ee madaxweynaha wadanka ee Faransiiska uu ku dhawaaqay ayaan idna haynaa daawada muuqaalkan dugsoo garasi sheer gareen nagu soo biir qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galino hadii aynu ku bilowno in xubno iyo ciidamo ka tirsan kuwa ee Soomaaliland ayaa isku dhiibay saacadihi la soo dhaafay in ciidamada garaadada dhulbaxanta ee SSC kuwaas oo deegaankooda difaacanaya sidoo kalena ka hortagaya weerarada ciidamada Soomaaliland dhankooda kaga imaanaya saraakiishan oo markaas uu qayb ka ahaa amaan duulihii markaas ciidamada Soomaaliland iyo sidoo kale taliya ku xigeenka ciidanka ku sugnaa goobta cadde isla markaana beesha dhulbaxanta u dhashay horena kaga tirsan ciidamada Soomaaliland dhowr marna xilal kala duwan ka soo qabtay gudaha Soomaaliland ayaa markani waxa uu si toos ah gacanta ciidamadii u watay gaadiidka dagaalka ugu galiyay garaad jaamac garaad Cali iyo xubnaha kale ee markaas ku sugan jiido hore ee dagaalka isla markaana difaacaya aagga gobolada SSC ee Soo Sanaagiyeen waxana xubnaha halkaas lagu soo dhaweeyay ay sheegeen in markani ay hayaan xaaladda dagaalka Muuse Biixi uu kala jira beeshan iyo sidoo kale qaabkii looga adkaan lahaa waxa sheegeen muddo badan oo ciidamadan ay ka mid ahaayeen in Soomaaliland ay kala hadleen in dagaalka la joojiyo isla markaana shacabkooda aan xasuuqin loona baahayaa in laga fiirsado tacaddiga bini'aadanimo ee ka dhacaya goboladan balse dhagaha ayay sheegeen in Soomaaliland ay ka fureysato arrintan isla markaana ay jiraan waxyaabo badan oo dhibaatooyin lagana dhaxlay kuwaas oo loo baahan yahay in laga fiirsado isla markaana xubnaha garaadada dhulbaxanta ay sheegeen ciidamadooda SSC qaatuma isteed inay kaalin weyn kaga qaadanayaan sidii dagaalkani markaasi loo soo afjar lahaa Soomaaliland looga saar lahaa deegaankan ana Saleeban ana Barre Gasoodo asagu ahaa mas'uulka ugu sarreeya ciidamada Soomaaliland ee soo goostay ayaa waxa uu si toos ah shaaca kaga qaaday inay jiraan waxyaabo badan oo Soomaaliland ay qorsheynayso sidoo kale la horseedi kara in dagaalada looga adkaado dadka shacabka iskaashanaya iyo sidoo kale ciidamadan marisa waxa uu sheegay inay jirto hal tilaabo oo hadii la qaado markaas Soomaaliland looga adkaan karo gobolkana looga saari karo taas oo ku tilmaamay inay tahay markaas xuduud ciidamo dheeraada in halkaas la keeno waxa uuna sidoo kale markaana sargaalkan ahna amaan duli hore ciidanka Soomaaliland ugu baaqay maamulka Puntland in kaalin weyn ay ka qaataan dagaalkan isla markaana Saciid Cabdullaahi Dani uu ka dalbaday in ciidamo iyo gaadiid dagaalba uu ku taageero si dagaalku u sii xoogaysto isla markaana loo soo aftira Soomaaliland arrintan waxay u muuqataa in dhabar jab weyn ay ku noqon karto Muuse Biixi iyo dhinacyadiisa iyadoo Nuux Ismaaciil Taney taniyaha ciidanka militariga Soomaaliland oo si aad ah kaga xumaaday tilaabada dhabar jabinta dagaala ee lagu sameeyay waxaana sidoo kale jira xogaa iyo macluumaad muujinaya oo Somali Life Media ay heshay in ciidamada Soomaaliland ay doonayaan inay dib kaga guuraan deegaanada ay ku sugan yihiin maadaama inta badan ciidamadan kala shaki uu soo kala dhexgalay iyo in markaasi laga baqanayo inay gacanta u galaan kuwa SSC waxaa daawad yar waxaa la socotana wararka Somali Life Media qaybii hore warka ayaa daawanaysana markaana hadii aan aragno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddi ka kooban 9 xubnood oo magacaabay dhawaan ayadoo markaasii ra'iisul wasaaruhu kulamo aan caadi ahayn oo xafiiskiisa ka waday dhowrki saacadood ee ugu dambeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasii magacaabay guddigana kuwaas oo qabanaya shaqooyin kala duwan guddigan cusub ee ra'iisul wasaaruhu uu markaasii oo xilka ka saaray ana wax ka qabashada markaasii xuska ana sanad guurada 63aad ee maalmaha xurriyadda kuwaasi oo ka kooban 8 wasiir iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baraadir ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya
حمسة عبد البر أو مركزي أنا جرو سنة قيمها هي منانتها إلى ذا هاي سنة جرادة لحدن يسد حد عقب إني ماذا بإني ماذا يسدوا كلا لا شدة جمهورية فدرال كسومالية يا وحى أم بقى عابي جودجان أو مركزي قبنا قابنا يوم مناسبة دان قيمها بدن أكو أدن مركزي لحدن يسد حسنة كدب مالمه حرية دا سومالية هي لجوي رورة تكسب بحدي حافز كرسل سارة حمسة عبد البر جودجان عصبة يا وحى جودومية كا وسير كأريمها جودها فدرال كدب وهرشين تسومالية أحمد معلم فقه سيدوك لقد كان وحا حبينك وسيرك ورفا فينتا داقنك يد الحيسك سوماليا داود أول سجامع وسيرك أمنك قدها سوماليا محمد أحمد الشيقالي الدودشي وسيرك مالياد لكتر علمي محمد نور وسيرك دلنجرد يا عيارها محمد محمود بره يا وسيرك هوانك يا حقوق الإنسانك مروا قد يتا محمد ديرية حبنها قد كان أيا وحا سيدوك لكمدا وسيرك شقاذي أريمها بلشدا مضاني النبيحي إيمان عيق وسيرك حنانا دا حولها ديرتا يداقا حسن حسين محمد يقدم يها قبل كبرادر أهنا دقة مقالة مقدشة يوسف حسين الشمعالة مدالة يكستبها تيقود ديغان عصب أمانتي أمك عبر رسل سارة حمسة عبد برة أيا كشاقين دونا قبان قابضة حسكا مالمها حريدة ومركاسي وهكوة مهمة دوانولة شعبك يسيدوك له من مدى الصومالية أيضو لوقيها دورك السنة دودي أقدم بي كالم قوان إنا كقاذان سلسلة مركانة أي شعبك الصومالية سيادة وحسيين وحقاق داود يالو حالة سعطانا وررك أن الصومالي لايف ميديا لايبه هوري ورك أيض وليد داوان سنة مركانا خاديان اقنو مقالة مقدشة عاصمة الصومالية وحاسو قاري عطبية كترسان عيدمة بلسك الصومالية كواسو أطبا برك سوقات ودان كلية تليانيقا وكم ذا دلال كسيدة وين دولة دلحة الصومالية كغتا قرى لسمها أرمها عيدمة عيدمة أيا وحا مركز قدها قرون كديارة هذا عد مقالة مقدشة كسو دوي تليا كحيان كعيدن كبلسك الصومالية سرايا قوتو أن عثمان محمد عبد الله كنيفة سفيرك دولة تليانيقا أجوغ مقالة مقدشة يسرا كل كلا قرون كوتغي مركزي سودا وينتا عيدا مدن تليا كنيفو كهالي مناسبة دا سودا وينتا ايا مركزي وحو عيدا مدن الشاقي وچادة دا ملوصو تاببري يسودو كلا وحو يما دان مقدشو شقو ينكا لوغو تاببري اي مركزي اناي قبتان اي تليانيقو كالوانو كاقاتي وحاونا مركزي الشاقي ان اي دقالة فرابدان وكوباحي تاببرادة عيدا مدن اي سودو كلا ان دولد تليانيقو اي قادتي دور مهمة وقيبك النقلية لسمها أرمها عيدا مدى الصومالية سيدو كلا وحاو تلمامي إن أي كيقب قادان دونان هاولها الشقيق بوليسك الصومالية إساقو أمركاس يكوب باقي إن أسيهو فانا يقو أديقان أدادكو دا تاني يكو حقانك عيدا كبوليسك الصومالية وهذا الكسيسي وطاي سيدو كلا وحاو سيقارا كقوم مهد عليي دولادة تليانيك أمركاس اسكحر سارتي تاببرك عيدا مدى عصب يكوب بيري بوليسك الصومالية وهاتنا هاولك ودا بودها مقالة مقدشو يعني أي كمدة الدلالك يورب إحاطة حرير كوناكس للا الصومالية وحونا مركاسي تاقي ركا للدوان السياء عيدا مدى الدولة فدرالك الصومالية سيكاستبا هات عيدا مدى عصب يتبا بركا كسوغا تودن كالتاليانيقا أي كسو هذي حلي اللو بحنا إسلا مركانا ودلك كسو عذي قرشا مركاسي لغسوغا يو أمنيقا قودي الدلك سيدو كالانا السعودان تلابو جن يددا لك للدوان أو صومالية اللوغو حرين يو لنعيدا كسو هرجد الدولة الصومالية gudahan daawada wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas daawada muqaalkana dug soo garasiin share gare nagu soo biir qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan soo gelinay mahadsanidin.